wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ayaa daaqda weyn iyo qalabka ka hortaga xanuunka coronavirus ka kala wareegtay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland iyo safiirka Soomaaliland u qaabilsan dalka China Ambassador Awil. Deeqdan oo ka timi taliyadda dalka China ee ku dhaqan Soomaaliland ayaa ugu horreyn waxa halkaasi ka hadlay ismaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka isagoo uga mahadceliyay taliyadda China ee ku dhaqan Soomaaliland deeqda ay soo gaarsiiyeen. In wasaaradda horumarinta caafimaadku ay la wareegto qalab ama agabyada ka hortaga xanuunka COVID-ka oo runtii ka yimid dowladda Jaynaha iyadoo ay aad uga soo shaqeeyeen wasaaradda arrimaha dibadda iyo xafiiskeena China iyadoo inuu mahadcelinayno jaaliyadda China ee ku dhaqan Soomaaliland. Isna waxa halkaas ka hadlay wasiirka horumarinta caafimaadka Soomaaliland Cumar Cabdillaahi. Shiinaha iyo ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale guddoomiyaha jaaliyadda Shiinaha ee ku nool Soomaaliland run ahaantii hawl aad iyo aad u weyn ka galay sidii aynu qaran ahaan u heli lahayn kaalmo la xidhiidha agabka aynu kula dagaalamayno xanuunkan cabsida badan ku abuuray adduunka ee dhibaatada badan ee caafimaad iyo dhaqaale geystay. Waxaan leenahay dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. waxaa kaloo mahadnaqaan ku darayaa cabdihaab nakrumo halkaa taagan iyo xildhibaanina indho oo dadku isweydiinayaan xildhibaanku waxa uu ka soo galay wasaaradda caafimaadka. run ahaantii qofii ugu horreeya aan igala soo hadlay igu yidhi wasiir, alaab bay shiinihii keeneenoo hawshoodu ay taagan tahay. waxaa ku imanaya muxuu ahaa Awil wakiilka hawsha aabilo hawsha gal isagoo aad baan ugu mahadcelinayaa. waxaa halkaasi ka hadlay safiirka Soomaaliland u fadhiya dalka China Ambassador Awil iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Yasiin Xiri Faratoon ayako sheegay deeqdan inay faa'iido weyn u tari doonto xagga ka hortagga xanuunka coronavirus ee Soomaaliland. wasiirada xildhibaanka golaha gurtida agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka saxaafadda marshafta ka soo qayb gashay munaasibadan dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. munaasibadan maanta waa munaasibad aanu kula wareegayno agab caafimaad oo inaga soo gaadhay dalka Shiinaha oo ay wakiil ka yihiin jaaliyadda Shiinaha ee ku dhaqan Soomaaliland. waxaynu wada ogsoonahay halista cudurkan iyo siday lagama maarmaan u tahay inaynu meel uga soo wada jeesano la dagaalankiisa shacab iyo dowladba. sidaa awgeed annagoo gudanayna waajibaadkayga shaqo waxaanu samaynay xidhiidh badan oonu ku codsanayno agabka lagaga hortago xanuunkan. kanaynu maanta joognaana waa mid ka mid a un codsiyadii aanu gudbinay alxamdulilaah. waxaa xusid mudan mas-uuliyaddani ma aha mid saaran mas-uuliyiinta qaranka oo keliya ee waa mid saaran muwaadin kasta oo reer Soomaaliland ah. jaaliyadda guddoomiyaha jaaliyadda oo aan jecelahay inta aanan ku wareejin isaga inaan kelmad u jeediyo mahadnaqa luuqaddiisa. wadaybi oo Soomaaliland junfu ha Soomaaliland remin gansie jungwo remin gan jungwo shanhui duo woman gojada jishi watabie shan gansie ji huizhang ha guo huizhang duo woman gojada jishi. Soomaaliland remin na buhu yungyuan wanji nime 这个医疗品呢，到了最需要的时候，我们永远会记得你。非常，我这儿卡，那个什么还 good， 也他妈没拉的，我这儿的阿福妈给他去抽他，没拉的，看来过来要是去扫他，他去抽他，啥子啦？我这儿的阿福妈给，السلام عليكم ورحمة الله وبركاته。我哈，昨天，俺们科沃瑞萨，他妈，我这儿的阿福妈。say u dhantahayba waxaan ku bogaadinayaa hawsha adag iyo xilkasnimada weyn ee wasaaraddu iska saartay la dagaalanka xanuunka COVID-19 coronavirus-ka la yidhaaho ee caalamka ku fiday. dagaalka ay wasaaraddu la gashay iyo abaabulka iyo sida qiimaha leh ee wasaaraddu ula dagaalantay xanuunkaas. Cabdiraxmaan Jumbo, Star TV, Hargeysa.